مارينتو كوباد مراسبة عدالة حاية سوين مارينتو كوباد لو قد بال دقي مقالوين كبلدوين الجويل يبولبرد جلالاقسي محاسي متبان قبل كهيران ايضونا دمان شعبكي مامول كمدح نغمية ديدا اسكوكو همبليين مارينتو كوباد مناسبة دا مامول كقبل كهيران يكن دقمدا جويل غار كميدا دواب كدقن كقبل كهيران ايا كقيب قري مراسبة دا مارينتو كوباد عيدا ايضونا لبدا الركاع مناسبة عيدا ay madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ka degmada Jaweel qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Jaweel iyo walaalba sidoo kale Ugaas Ismaan Ugaas Cilmi Ugaas Umar ay ku wada dukadeen fagaaraha weyn ee ku yaala degmada Jaweel ee gobolka Hiiraan waxaan halkaas hadalka kala duwan oo hambalyo u ballaaran ka jeediyay madaxdi ka soo qayb galay munaasabada ciida Ugaas Ismaan Ugaas Cilmi Ugaas Umar oo ka mid ah doobka dhaqanka gobolka Hiiraan oo maanta ka qayb galay labada rakac ee munaasabada ciida fagaaraha degmada Jaweel ee gobolka Hiiraan ayaa dhamaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabada ciidda maalinteeda goobad asiguna dhamaan shacabka Soomaaliyeed ee ka degmada Jaweel ugu duceeyay in sanadkan kiis kale bashbash iyo barwaaqo lagu gaaro inaad ila ciidisto aan imaado degmada Jaweel oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaan leeyahay ciid wanaagsan saad u leedahay gabdha iyo rag iyo aqyaar iyo aqooyahan iyo warkan hadduu iga oo iga daldamaraan la iga ahaado waa farxad 15 sano ka hor ama 20 sano ka hor siday ahayd keliga ma aha maasha allahu waxaan leeyahay hambalya ilaahay waxaan ku dhigaa gobolka Hiiraan reer Hiiraan oo degmada islaan degan ilaahu sanadkaas intiis kala barwaaqeen ilaahu gabdhaha ilmo badan iyo wiilal badan ka keen ilaahu bii walaalahale patrol keen ilaahu gabdhaha dabiga iyo nabad keen ilaahu keen ilaahu gabdhaha keen dhinaca kale maamulka degmada Jaweel iyo waliba sidoo kale Ugaas Ismaan Ugaas Cilmi Ugaas Umar ayaa soo kormeeray beeraha ku yaala duuladka magaalada Jaweel ee gobolka Hiiraan ayadoona u kurgalayeen xaaladda beeralayda iyo waliba sidoo kale xaaladda dalagleyda deegaanada hoosimada degmada Jaweel guud ahaan deegaanada Hirshabeelle ayaa maanta la isku gaambiliyay maalinta koowaad ee munaasabada Ciidda Adxa Cabdi Shakur Maxamed Xasan Saab TV Beledweyne.